gar maskiin ah oo xijaamneyd ama daacad ahayd buu suuqa geliyaa. Soo u wado waa ku jeclay, waa ku guursanayaa, waa uu u wado. Markay meesha ugu dambaysa ay marayso ayuu u gooyaa. Fiir gabadhi meel ka soo noqotay ma joogto. Waxay sidaa dhawaad ceebowday, qaar hadda waxaa la sheegayaa gabdhaha intay kaamera ka duubaan websaryada geliya. Fiir iyadoo qaawan buu kaamera ka duubaya. Wuxuu leeyahay haddaadan waxaan rabay in sameyno sawirradan dadka dhan tusaaya, iyadoo qaawan bay sawirrada u soo dirtay. Cod baa duuban. codkeedu rikoor garaynaya maxaa adiga ku geliya meel tuumaca maxaa codkaaga adoo istajabinaya nin maqashiiyey maxaa sawirkaaga nin siiyey maxaa timahaaga iyagoo qaawan nin tusay hadda hadii lagugu sheekaysa adaa isu keenay